aynu ku bilownay tan iyo intii baarlamaanka uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub waxaa socday kulamo kala gaargaar ah oo uu ra-iisul wasaaruhu la yeelanayo siyaasiyiinta kala duwan. waxaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay tan iyo intii la bedelay ra-iisul wasaarihii hore oo xilka laga qaaday xisbiyada mucaaradka. maanta oo ugu dambeysay waxaa xarunta villa soomaaliya uu kula kulmay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur. waxaa kale oo uu la kulmay siyaasiyiin kale oo dhammaanba fikir iyo talooyin iyo aragtiyo iyo guddoomiyeyaasha ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. haddaba arrimahaasi iyo sida la filayay in dhowaan ra-iisul wasaarahan cusub oo xukuumaddiisa horgeeya labada aqal, waxaan qadka taleefoonka magaalada muqdisho kula xiriiray xirsi daahir iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada, waxaana wax ka weydiiyey bal waxaa socda. bismillah, waa ku mahadsan tahay maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha kulraadio kulmiye ilaahay mahadi ka shakow aa u mahad celiyo adeega iyo dadaalka iyo ay bulshada u wadaan. haddii aan su-aashaada usoo noqdo, dee ra-iisul wasaaraha waa la magacaabay, waqti badanna waa la sugayey magacaabistiisa, baarlamaankiina wuu ansixiyey. kadib marka hadda waa inuu gudagalaa qaabilaadiisa iyo sidii xukuumad soo dhisi lahaa. waana midda siyaasadda ku cusub oo ragga hore oo yacni xurgufta siyaasadeed ay dhex martay ma ahan. mar hadduu sidaa yahay siyaasaddana ku cusub yahay, dee waa inuu cid kasta qaabilo oo la kulmo, ra-yigooda iyo waxaad yani konseynkooda uu ogaado waxa ay ka qabto, yani dareenka qofku qabo, dadka siyaasiyiinta u qabaan, ragga horeo meesha soo joogi jiro, ninkaan saaxiibadiisa laga qabo. waqtiga kala guurka waxa uu ka aaminsan yahay iyo waddada uu rabo inuu u maro waxaas oo dhan, dee in laga sheekaysto lays arka weeyaan. xukuumaddii magacaabisteediina way sugeysaa waqtin badan baan waqti badanna ma harin. kulli aniga waxay la tahay dariiqa hadda uu ku socdaahu waa inuu dadka wareysto oo dadka ra-yigooda ogaado, isagana la ogaado oo lays araa dhaafsado ra-yigo cid walba ra-yigeeda la ogaado. war helaaba tala helaa soomaalidu tilaahda waa gartay, markaas kadib uu tilaabo qaadi karaa iyo meeshii ugu socdo. waa gartay xirsi, laakiin kulamada hadda ra-iisul wasaaraha mucaarad iyo muxaafidba way la wada kulmeen, marka maxaa saldhig u ah ma dhismaha xukuumadda ma arrimaha kale siyaasadda qaabka loo sii dhanaandhirinayo, ubucdeeda maxaa la dhihi karaa? ani waxaan leeyahay horta dee qaabilaadda waa u jeedaa siday u dhacaysa, waa arkayay laba qodob baan isleeyahay ayay bays u ah saldhig u ah. qodob waa qodobka ah inuu xukuumad soo dhisayo oo waqtiga yar ee dhiman inaysan la fogaanin xukuumadda dhismaheeda, dadkana uu ka arko oo xukuumaddii horis ay u gogol xaarayaa. dhinacna dee waa kala guurkii iyo doorashadii iyo waxa laga sugayay inuu dee doorashada doorka ugu muhiimsan cidda qaadanaysa oo laga sugayay in hawsha fulisaahay waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. marka dee labadaas qodob ay isleeyahay inay ku qotanto. qodobka kale isbarasho dadka qaar dee ninkan siyaasadda maadaama uu ninka ku cusub yahay siyaasad ku cusub yahay isbarasho oo ragga mucaaradka iyo muxaafadkaba isbaranayaanna waa la dhihi karaa. laakiin waxaan isleeyahay bayska ama saldhigga ama ubucda kulamada waa xukuumadda la dhisayo iyo marxaladda kala guurka ee doorashada la sugayo. waxyaabaha hadda doorashada iyo marxaladda kala guurka ah qodobada ra-iisul wasaaruhu uu markii horeba soo bandhigay oo 8 qodob ah, xirsiga waxa ugu daran waa amniga iyo doorashada. inta kale haddii siyaabo kale loo dhigo, labadan qaabkee lagu wajihi karaa baa isleeda? horta waqtiga haray waa la ogyahay, waqti aada u yar weeye, xukuumaddii magacaabisteedii ansixinteedii iyo qorshihii diyaarintii baa ku dhex jirta, haddana iyadoo waqti sida u yar yahay. ani waxaan isleeyahay sida dadka qaarba odoransayaan, laba qodob baa ugu muhiimsan waxa laga sugayo ama uu qaban karo
ريزارو أخري قدم بدأ أخري دعوة البو أخرني سين لكن دين وقت هيستا أي دين وقدم بدأ أخري أسأل وقت أو هيستا قدم بدأ حبكم غبا كبرا وح غبا كراه وحويان هدي أود دالو ووضع سحر أنا مرا وأمنيك يا دور شدا إنه دور شدا هنا غفتو أمني دور شدا لو قبل هاينا سوق ربنا صدم هدو غفتو لير حاجة ويان وده بدك اللي جاب السوق مايو ربنا صدم مهم واه هدي ولا بدك سوق جوليستو وقت دمنا وكفى إيدستي وجبت كيسينا وقتي هدي موي تذكر يا وحي قبان إن دودو الحوينها إيو رجع حلو فدي سه أي وقت كردي في هذين أيام مركا هذي وقت كردي له هلا والأيام اللي كنا قط بدأ سو مركا جانس بوهلي يا لكن هذا جانس كأو هيستاهي وأمنيك هذي وسوق إيو دورشة دا سيد الله قبضه وده ده الغمرة وعدالة إيو ضدك أو حي سوق إيو راح دورشة دا تنصي سحه قبضه iyaynu amniga ilaaliyo dadka doorashada si sax ah ugu dhacdo labadaas qodob ayaa isleeyahay waqti waa wareelaya laakiin inta kale janis uma hayo waa gartay in labadaas qodob een laftooda waa waxyaabaha een qodobada ay mucaaradku ay inta badan een ay aadka u hadalhayaan oo arrimaha doorashada iyo amniga ayagu een arrimahaas ma ku qancayaan oo een garab ma uga helayaa ra'iisul wasaaraha oo anigu waxa ila tahay معارض إيه محافظ بقى إيه إن رئيس وزاره لبدا صقب وغفتاه عدو البوي سويسا قربنا ووهلية وضفه وقرب سينيا لكن وهدي وضدي لبدا صقب صحدا ويعني وإنه وضدي سالة الأمره إنه دورشاد يدين وقت يدين إلى ليو وقت يدين يكون عضو أمن يدين وصويو محافظ اي معارض با ووحا اي سوغيا ويا واقرتي ان واحد حستي ان حرسيو ان رئيس الوزاره سياسة دا كل عصيب يهي ان انت اللي اوق يهي كورن وحاس لا يهي رئيس الوزاره وردين وكل عصيب يهي سياسة دا واصح وقت او هيستاينا ووقت يه مركا افرت البلاد hadii oo moogsoon tahay oo qodobo badan dhex gala uu ku hafanayaa laakiin hadii labadaan qodob oo xoog saarto gustambeed ku qabsado in doorashadiina waqtigeedii ku qabtay amnigana xoog saaro oo amnigana ilaaliyo waxaan leeyahay waa dadkana uu la tashado labadaas qodob uu ku filan yahay laakiin hadii uu meelo kale gacmaha ku taagtaago ama wadooyin kale aado uu ku hafanayaa siyaasadda afar bilood baa dhiman afarta bilood oo dhimanna waa inuu wadada saxda maro dadkana la tashado labadaas qodobna awooddiisa iskugu geeyo markaas ay xasleena waa ku guuleysan karaa sidaa la aaminsan yahay cid mucaaradii maxaafadba laakiin haddii meelo kale uu gacmaha ku taagtaago waxaa ku badanaya shaqada ku badanaysa irdaha ku badanaya marka inuu lumo ama ku hafto oo gudo waayo waajibaadka afarta bilood oo shaqo doorashada ku qaban waayo amnigiina wax ka qaban waayo ayay tagaysaa hadii uu qodobada uu sheegay wada aado laakiin hadii moogsoon tahay meelo gooni ah u cayiman yihiin awooddiisiina isugu geeyo labadaa qodob haddii labadaa qodob uu qabtana hadii qodobada kale uu qabtay oo ninkii amnigii sugay doorashadiina waqtigeeda ku qabtay waxay la mid tahay asagoo ku guuleystay qodobadii uu akhriyay la mid tahay marka waa rajaynaynaa dadka taladooda inuu dhageysto qodobadaasna uu qaban doono aad iyo aad baan ugu rajo weynaa waa gartay marka bal waxa iga warantaa dhismaha xukuumadda ka aragtidaada iyo inta aad u soo joogtay xukuumad noocee ah ayaa la filan karaa oo uu dhisi karaa ra'iisul wasaarahan cusub aniga waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha liis qoran baa u diyaarsan madaxweynaha liis baa u qoran sidaan arki jirnana dee moogsoon tahay ra'iis wasaare xukuumaddiisa u xora oo dadkiisa ka xoolanaya waayahan uma aynaan baranay waxaan u baranay oo arki jirnay ra'iis wasaare liiskii loo qoray oo loo dhiibo la yidhaah liiskan soo qor soona saxiix
marka ra'iisul wasaare fakarkiisa iyo aragtidiisa oo xor ah wayahan mayna baran kama ayna baran siyaasadda taasi marka xal ma noqonaysa oo uu shaqadiisa ku wadan karo waxa dhan oo xidka keenay waxay ahaayeen inaan cid fakarkeeda xor ah isa jiri oo cid walba shaqadeeda waajibaadkeeda lagu farfarinayay marka sida lagu yaqaan madaxda afrikaana waa sidaas madaxweynaha hadda joogana iyo saaxiibadiisina waxaan aaminsanahay ama dadka dhamma bulshadu aaminsan tahay in wasiiradii u qoran yihiin oo raggii wasiirada ka dhigi lahaayeen liiskooda u qoran yahay maanta kadib aan la barbaaray ra-iisul wasaarahana loo dhiibi doono la dhihi doono liiska sidaan usoo qor madaxweynuhuna haddii aad la socoto hadaladiisa horey u sheegay fakarkayga iyo sida aan rabo nin ku shaqaynayaan rabaa buu yidhi marka ninkani marka fakarkiisa iyo sida uu rabo inuu ku shaqeeyo ka rabaa haddii uu nin raga noqdo oo yidhaahdo madaxweynuhuna ra-yigan leeyahay xukuumaddana anaa ka mas-uula wasiirada liiska loo dhiibanaa uu qaar qaato qaarna uu rag kale ku bedeshanaada waa nin raga waa gartay marka waxa la hadalhayaa horraanta toddobaadkan xukuumadda in la horgeeyo labada aqal wax culays ah oo kuu muuqdo ma jiraan mise hore ayaa la isu dhaafinayaa sidii ogolaashihiisii oo kaleba ogolaashihiisii horta waa laga shaqeeyey oo waxaan ognahay maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhuba waa baarlamaanka way dhex galeen oo waa laga soo shaqeeyey in sidaas loo ansixiyo haddii marka ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo xukuumaddii sidii hadda loola shaqeeyey in isaga la ansixiyana looga shaqaysiiyo in sidaas oo kale loo ansixiyana way fududaanaysaa haddii dii isaga loo daayana keligiisi waa laga yaabaa raggii xe meesha iska liiska iska waayey inay kasoo horjeestaan waa gartay xirsi ugu dambeyntii maadaama waqtiga la haysto iyo muddadu ay yihiin wax yar oo inta badanba waqtigii uu soo dhammaaday maxay ka bedeli kartaa xukuumaddan cusub iyo ra-iisul wasaarahan cusub waxyaabihii horey loo soo qabtay iyo muddadii madaxweyne farmaajo uu xilka soo hayay iyo isbeddelkeeda guud sida hadda noo muuqata ama xukuumadda laga raggan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda laga sugayo waxa weeyaan waxqabad kale iyo horumar kale laga sugi maayo hadda waxa loo fadhiyaa waxa weeyaan waa in doorashadii dhacdaa doorashadii markay dhacaysana waa in amnigii la sugaa oo si amniga doorashada ku dhacdo doorashadu waa inay xor iyo xalaal noqotaa oo ay musuqmaasuq ka marnaato dadku afkaartooda iyo cidday dooranayaan ay xor u yihiin amnigiina la ilaaliyo doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo intaas unbaa laga rabaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu uu maaragtay uu geed fadhi u yahay mucaarad iyo muxaafadba intaas baa laga sugayaa laga sugi maayo inay maaragtay gobollo dhiman iyo degmooyin maqan iyo inay xoreeyaan laga sugi maayo laga sugi maayo inay maaragtay cilaqaad wadamo kala go-an iyo isku xirxiraan inay ganacsi iyo dhaqaalo horumariyaan waxa laga sugaa waxa weeyaan oo saxda ahi waa laba qodob waa amniga wax ka qabashadiisa iyo doorashada waqtigeeda ku dhacda kaas waxa uu ahaa xirsi daahir iimaan oo ka mid ah aqoonyahanada siyaasadda falanqeeya isagoo muqdisho ku sugan ayuu raadio kulmi u wartay.